السلام عليكم اصحاب تشرفت لهم سوق دبال سوق دبال بدون ما السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هيا اصحاب تشرفت الوايد dhibaatadaas halkaas ay jirtaa insha Allah laakiin xaafadahan xaafad degan waaye saasa loo maraa ninkii tasankiisa uu xiran yahay waa ka wiilkaas halkaas maraa waa Itoobiyaan marka baasha Allah uu waadhees gar waa ka insha Allah dalkooda joogna marka walaalayaal waa ka magaalada kala barta insha Allah aniga magaalada markasta inuu isoo gudbiyaan jeclaa insha Allah magaalada noo u taalo ee qaabkeed tahay maasha Allah aniga waxa uu ogtiin markasta barnaamijka nooc ba nooc ay uu ogtiin meel kasta oo kambaalaha inuu isoo duubo insha Allah inikina ku barataan insha Allah marka xaafadan waxa la dhahaa magaceeda waxa waaye xaafada waxa u dhawdahay xaafadan korka magaceeda iga maqan marka magaceeda hadaan qow wayni bar yaa lay qaban walaalkiina ah yaa lay qaban marka insha Allah soo dhawaada walaalayaal da sharaf laatiin marka subscribe ala saar ala si share gareeyo markasta waa u baahanahay subscribe-kiina si share gareeyska mas asxaabtiina marka asxaabta ala si gaarsiyo marka saas u ogaada marka waan salaamayaa walaalayaal marka soo dhawaada marka waa ka intaas aan isoo gudbinaa maasha Allah assalaamu alaykum wa rahmatullah.